xilli qaar ka mid ah bulshada ku nool degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanayo rag hubeysan oo dhac u geysanayo mararka qaar dilayo ayaa daliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in arrintaasi si degdeg ah ay wax ugu qabanayaan afyahanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay in bulshada gobolka Banaadir ku dhex jiraan dadka ganacsado waxyaabaha manka duuriyo kuwaas oo ka qayb qaato falalka amni darada ee ka dhaca magaalada Muqdisho ciidanka booliiska Soomaaliyeed har iyo habeen oo howlgalo wada har iyo habeen uu shaqeeyaa laakiin dhibka taagana wuxuu yahay horta qof dhib geysanaya adigu kula tashamaayo ciidan booliisna la tashamaayo dambiyeele sidiisa waa ka cararaa goob kasta oo booliis joogo dhibaatada taagana waxay tahay bulshada gobolka Banaadir waxaa ku dhex jira dadyow kotorobaanka iyo muqaadaraadka ka shaqeeya dadkaas oo aan qaarkood qabanay inta maqanna aan digniin u diraayo cidii lagu helana ay tahay ciqaab maxkamadda cadda ku shaqada leena la horgeyn doon waxyaabahaas maandooriyaha la isticmaalay ayaa keena in lagu fakaro in hantida ummadda Soomaaliyeed la dhaco horeyna waxaan kula soo wadaagnay miidiyaha ilaa iyo dhowr bajaaj iyo dadkii lahaa oo mobile dhacayo lasoo qabtay saldhigga holwadaag la geeyey dhowr meelood oo hadda ay ka mid tahay degmada Wadajir oo howlgal laga sameeyey dad sidaa oo kale mobile dhacay lasoo qabtay dad mobeeladii laga soo dhacay intii qof mobile soo dhacay la qabtay 20 mobile lagu qabtay dadkii mobeelada lahaa oo ka samray booliiska Soomaaliya intuu wacay mobeeladoodu ku wareejiyey siiyey waxaas oo dhan wanaag la qabtay waa ciidanka booliiska Soomaaliya uu qabtay mana oga harayno yacni wixii dhaca waa ka daba tagnaa Fadima Maxamed warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.